حفلتان ايا اهد مد لغو الهرقلين ايا ارداي كي قلن جيبسي دوكسيغا سارا ايا فصل كسديدات او اه دفعادي كوي توبانات ايا كباحدي دوكسيغا لحق ايا سارا ايا واي ارك وحانا كاقب غلي باهدا وحبارشادا قبل كبنادر قار كمدا ما مولادا جامع لها دالكا اقو يهانو ايا مرتشرف الوع زومي ما مولوكو حيانكا اسكولكا واي ارك احمد عبدالله اللونجي ايا ما مولاه قود ايا دوكسيغا حسين محمود مغن ايا شرحات وحي كبحيان هيركو صومر دوكسيغا مانتا حقيقي وحي نوتا مالي فرحات غارة هدي انا بهذا اسكولكا واي ارك صوتو اه مركي اي قلين ارضي تردوغا قرو نافي سافرتن ارضي ودوكسيغا سارفون فورا ايا وحي لغو واي هال ارضي وارضي توسو ديگن اي اسكولكا انو كوهارو وامتحانكي دمان وطور فدن فحاتاس إلهي فدقي سكوم هاتسان كدب معلمين تسكول كوايار إيا أرضا سوالي دين تولا وإيا من الدلال بلدان كحافظة كسو هاي وعن ربا إنا نمرك كوباد وهم بلي إيو أرضا داس وان إرادة هم بلي إيو وحاد قول قارتين دادال كي يجوهدقي إنتا لدن كسو تبعاي رنتي معلمين تي يمامو لكي والدين تا إنا نمانتو كلاسو قارتان ayay runtii ahayd dadaalkaas waxay u wadeen marka farxadeenno tahay inaad maanta meeshan soo gaartaan oo aad dhameysteen iskuulka waayay arag imtixaankii qaranka aad gasheen dibca fiican aad ka keenteen waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin runtii waxay na tusaysaa juhdigii la idin geliyay inuu san qasaarin midkii aan waalidka iyo midkii macallimiinta iyo midkii maamulka aan idin gelin inay aad ka mira dhaliseen oo aan hal arday oo idin ka hara aanan jirin qaar ka mid ah baahda waxbarashada ee ka soo qayb galay xafladda ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarashada runtii ayagoo ku wada faraxsan xafladda qiimaha badan ee guuleystayaasha loo dhigayo hadday ahaan lahaayeen form 4 iyo hadday ahaan lahaayeen 8 runtii xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladaha kale waa xaflad loo dhigayo dhammaan dad wada guuleystay oo xaqiijiyay guushoodii wada xaqiijiyay inaan maanta halkaan إذن كغا همبلييو إذن كبوغا ديو غوشة تاريقيغا آد غارتين تاسو مهمو ها مستقبل كينا غوشان ما عندن غاري لهين حديثان رددان حديثان دوكسيغاغا أيسا سباين لهين دوكسيغاغا والدين تادا وكيلا دادا إيا آدي غبا دادال آن دال لهين دلقاد آن دال لهين دارين وحبرشو آن دال لهين taasoo keentay inay maantay ardadan ay halkan soo gaaraan oo marxaladan waxbarasho ka gudbaan inaan u hambalyeeyo labada fasal ee maanta midna ka qalan bedeshay dugsiga sare mid ka kalena ka qalan bedeshay dugsiga fasalka sadexaad ee u qalan bedeshay dugsiga sare gudoomiyaha dugsiga gobolka banaadir cabdiqaadir maxamed xasan ayaa bogaadiyay bahda iskuulka waay arag juhdiga ay geliyeen ardayda maanta qalin jabinaysa runtii waxaa la idin soo geliyay dadaal ayaa la idin soo geliyey maamulkiinnu iyo macallimiintiina waa idiin hagar baxeen waxaana ognahay runtii marka xarun waxbarasho ardayga la geynaayo in meel wanaagsan loo sahmiyo meel wanaagsan oo maaragtay aqoontiisu iyo maxaan ku dhaha garaadkiisa iyo caqligiisa ay ku kobcayaan akhlaaqdii iyo aqoontii inay isu dheeli tiran yihiin runtii waa xarun aan ka warqabno wax soo saarkeedii iyo dadaalkeedii iyo dadka joogo aan ognahay waaye waa dad bisil sida magaca uu ka muuqdaba waaye araga dhinac kasta hadday noqoto dhaqankii hadday noqoto qaabla dhaqankii ardayga soomaaliyeed iyo ka dhaadhicintii higsiga meesha fogoo higsanaya ardaygaas gabagabada xafladda ayaa waxay ardayda hadiyado kala duwan gudoonsiiyeen maamulka dugsiga si ay u dhiirigeliyaan ama ay u mahadceliyaan dadaalkii ay soo geliyeen cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho